qoy soomaaliyeed oo xaalad bini aadanimo aad u daran ay ku haysato xiriyaha qaxootiga ee dhadhaab ayaa dadka soomaaliyeed ku wada waxaysta waxa ay ka codsadeen inay soo caawiyaan. Waxaa la kulmay warbixintan ay noo soo diray wariyahayaga Xasan Kaafi. Najmo Xasan Maxamed waa hooyo Soomaaliyeed ee ku dhibaateysan mid ka mid ah xiriyaha qaxootiga ee dhadhaab. Najmo ayaa muddo ka yar 2 bilood waxay ku nooshahay xerada qaxootiga Ifo oo ka mid ah xiriyaha qaxootiga dhadhaab. Hooyadani ma haysato hooy, ma hesho 3 waqti waxay quudato. Intaasi waxaa u sii dheer in habeenkii iyo maalinkii cadceedda iyo kuleelka ay diris la tahay. Sida aad hadda u jeedaan, caruurta ay haysato dhammaan waa agooma. Aabahoodi waa uu geeriyooday, hooyadooduna ma awooda inay u shaqayso maadaama ay haatan ay haysato caruur aan waxba isdhaamin. Walaalaha muxsiniinta muslimiinta caalamka meel walba ka joogaan, qof walboo damiir la damqasho leh dabanaya muuqaalkan ayayna ka codsatay in sida ugu dhaqsiyaha badan gurmad ay u soo fidiyaan, maadaama ay noo sheegtay inaysan xalay cashiyeen saakina ay quracan. Haddana qadana iskabada dadka iminkana ay la nooshahay tabar ahaan ma dhammaan, maadaama dhammaantood ay wada yihiin qaxooti cusub oo aysan gargaar ka helin hay-adaha samafalka ee ka howlgala xiriyaha qaxootiga dhadhaab. Waxaan haysto male hooy ma haysto, cilmiga waxaan siisto ma haysto, walaalahay walaalahay soo gudmada dad ma haysto, walaalahay muslimiinta qaxootigaana soo gale. Waxaan haysto male walaalahay muslimiinta hay caawi kartiini caawi. walaalahay waxaa haysta male gurigaana ilmeyga loodaabay dhaxantana jiibi ilmeyga laba berun gurma siisan. Walaalahay waxaa haysta male walaalahay dadii ma jooga ilmeysta qaraa meysta walaalahay muslimiinta xayuutadii u caawi walaalahay ehelihii jooga maliyee tala feelayay. Abo macalo dad meesto walaalahayo muslimiinta ogay caawi kar ilaahay caawiya ilaahayo dad meesti ehel meesti walaalahay qaraa wax ii jooga meel qaxootigaana soo gal walaalahay ilmeyga dhaxantaana jiifaan guru ma dhista waxaad siista meesta xal kul 3 macasheer walaalahay muslimiinta waxay caawi kartii caawiya. waxay caawi male wax ehelatay caawi male wax dad meesha ay dadaa ka kasaay mal walaalahay dhaxantaanaan jiifa caruurtaana haysta caruurta meela oo cawadaan geli hasta mee banaankaanaan jiifa walaalahay muslimiinta waxaa haysta male gargaara aan baaqdilay inay ilmaha degdeg guri loo dhiso waxay cunaan leh u keeno guri iyo aan saxno hooyada dhaxantaanaan jiifo ilmaha taa ay ku cunaysaa ilmaan anigaasa kul hadlay baaya ehes cunugtan way nuugaysaa cunugtan waagan bir hataa wiil wax ma siin ilmaan way iga gaajeysayiin waxaa haysta mal walaalahay. Qaxootiga mudinta laga joogtaa? Qaxootiga 2 bilood joogaa walaalahay waxaan haysta mal in may way iga gaajeysayiin dhaxantaanaan joogaa waxaan haysta mal walaalahay ay jeedin way dhibaateysanaa oo dumar ay wax haysan weel oo ii joogna waxba haysan ayay walaalahay waxay caawi kartiin u caawiya. Si kastaba ha ahaatee maalinba maalin ka dambe waxay xiriyaha qaxootiga dhadhaab soo gaarayaan qaxooti aad u tiro badan kuwaasoo ay ka muuqato duruufyo kala duwan. Najmo ayaana haatan ummadda Soomaaliyeed ee muxsiniinta ka codsatay in sida ugu dhaqsiyaha badan gurmood ay u soo fidiyaan. Hooyadani ayaana haatan la muregaysan waxay ku casheen lahayd ama ay ku qadeen lahayd maadaama ay tahay danyar duruufaysan oo wax ka yar 2 biloodna joogta xiriyaha qaxootiga ee dhadhaab. Xasan Kaafi, wararka bini aadanimo telefishinka caalamiga Soomaali Cable, xiriyaha qaxootiga dhadhaab.